madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wufdi hoggaaminaya ayaa samaynta sidoo kale socdaal ku soo maray deegaanka laas Kumaray dhinaca koonfurada magaalada Berbera halkaas oo ilaa 4 ciilbiyood ay ka qoodeyso shirkadda maamulashada ka dib magaalada Berbera ee DB Well wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Soomaaliland Saleeban Cali Koore ayaa halkaas uga waramay ciilasha laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo guud ahaanba xaaladda biyaha Berbera waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dhibta ugu badan ee magaalada taalay waxa weeye dadku wuxuu ka baqayaa waqtiga xagaaga oo soo gelaya iyo magaalada oo biyo yaraanay water scarcity-ga ayaa dadku ka baqayaan iyo xagaagu inuu isku yimaado laakiin waxaanu isleenahay hadda sistemka markaan warbixintii qaatay halkan waa 4 ceel baa laga qodayaa 2 ceel oo kalena aynu tagi doonnaa Kuwait baa iyaduna qoday oo dhanka kale ka ah laamiga iyo intii hore shaqeynaysay sistemka markaa sistemkii hore shaqeynayay kuwana ka biyo badanaya kuwan hadda inta halkan aynu dooxan taaganahay kuwa Kuwait marka lagu daro iyo kuwii hore shaqeynayay waxaa ka muuqata inay markaa magaaladu aanay cabsi biyo la'aan jirin dadku aad waxay u hadlayaan oo aan halkan ka cadaynaya madaxweynuhu xeenkiina way dhinac taagay biyohan waa biyo ay leedahay magaalada Berbera waa biyo ay leeyihiin wakaaladda biyaha ee Berbera cid alla qof bini aadana oo private ah iyo qof bini aadana oo wax ku leh ma jiro wasiirka kahor waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka saaxil xildhibaano odayaal wax garad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba si weyn u soo dhaweeyey talaabooyinkan horumarka leh ay wado wasaaradda kheyraadka biyaha ee Soomaaliland waxaan runtii u mahadcelinayaa ilaahay baa mahad leh mashruucan ay DB Well ka hirgelisay halkan waxa weeye mashruuc uu u horeeyay mid cusbitaalka jira waxaan jecel nahay annagoo ka wakiila DB Well iyo dowladda Soomaaliland in mashaariicda marka ay kuwani si habsami ah inoogu dhamaadaan Ilaahay idinkii inaynu sii korino oo danta guud laga horsiiyo danta gaarka ah halkan waa 4 ceel ee Berbera loo qodayay 2 ceelna iyako meer dhow ah 6 ceel iyo 2 ceel ee imika wasiirku ku soo kordhiyay magaalada Berbera aad baan uga mahadnaqaynaa muddo kooban uu joogay iyo xawliga shaqada uu socoto biyihii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waxaa jira in waana la isku xiri doonaa insha allahu tacaala horta waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinayna haddii biyaha maanta aynu taagannahay naloo caddeeyey oo wasiirka iyo wafdigu noo caddeeyeen inay biyo Berberi ka cabayso ay yihiin kabana soo horjeedna haddaanu deegaanka nahay TV-gana waanu ka nidhi kama soo horjeedno biyaha Berberi ku cabayso waayo dadka cabaya baa anaga ugu badan waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay inay magaalada Berbera ay biyo hesho maadaama ay tahay magaalo xeebeed sidoo kalena ay ka socdaan ganacsiyo kala duwan oo aad u badani madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Soomaaliland iyo sidoo kale shirkadda DB Well ee ceelashaasi qodaysa waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii biyaha loo horumarin lahaa oo magaaladii halbowlaha u ahayd ganacsigeeda Berbera ama gobolka saaxil madaxdiisii in biyaheeda halka laga hadlayo ama maartay sidii mashaariic halka ka dhammaatay ama ceelal dhammaaday in halkan maanta soo marno soo kormino horti aad iyo aad baan ugu faraxsanahay biyuhu culayska ay leeyihiin ninka garanaya buu garanayaa waxaase meesha yaalla ummaddeennu inay iska dhaadhiciso sheyga la yidhaah biyo iseega kartaa ma jirto waa nimca ilaahay dadka siiye wixii nimcada noocaasana in qolkii wax kor loo qaado in la qaylo maahine waa waxa la isweydiiyo ma meesha taalla haddii qofku talada ama hadduu hal tallaabu qaban lahaa yar garab muru bidaan baa nahaye waxa meesha yaalla waxa la isweydiiyo baa taalle laakiinse waxaa la yaabay mashruuc intan leeg halka yaalla iyo waxa muran gelin karayo dad shakhsiyaad baa yara ka sababta lagu asteeyay wasiirreen ka bay weydo bayru ba deegaan kaal bisa magaalada horta aad baadiyo oo ma qaxay waxa war deegaamo yara kala kan halka gal mashruuc inta leeyahay maageynta leeyahay deegaamo yara kare magaalada inta leeg umada ku nooshay lagu soo socdo maanta bacda shan sano kadib toban jeer laami doonta iyo noqotaa deegaanku xulay xaq buu leeyahay in iyaguna cabaan
حق بولين هذي مش بيو كدرين ده يصفر الله سما يوم وواحد مش كجرا لكن سواح مشي على بيها هنتين ثالق الجليو ده إلا لو ما لو ما الجلين أو ما ضل لو ما ضل مدجوت لو ما الجلين مركز دجان كإذا كمت تجنا هدي دجان كمشي على قط قضي يوم كعاد أي هرو هيستين مال أوك هدينا هيستين ما كسب صادر سيد الله حلوة ورابي الله ده كحلو ويري يوم مرتين إذا فوق واحد جارة Sodaalk oo madaxweyne ku xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wufdigiisu ay ku marayeen deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale hay'adaha lamaha dawladda ee magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu ku soo maray goob aad u tiro badan Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud Television-ka qaranka Soomaaliland Berbera